brada ee maxamed waxa nagu runtaa bal ee sanadkii shanada ay qabaneysan bandhigan muqdisho boog fee ee waxa is leedahay waa idin ku dhiirigelinaa shanadkii sanad soo gaartaan ee walaal wad mahadsantahay ee waan u ahan balyaaniya adiga iyo baahda SNTV ee carwada sanadkii shanad ayaa saaka noo furantay saad la socotaba barreey socon doonta iyo subaxa ku xiga insha Allah ee habeenka jumcadaana way soo xirmaysaa sanadkan sanadkii shanad ee carwada bugaagta muqdisho waxaan isleeyahay ahamiyaddu tii hore un weeye kobcinta akhriska iyo dhigaalka iyo qoraalka iyo murtida iyo suugaanta iyo hal abuurka iyo xigmadda iyo buugga iyo ma aragtay maktabadda soomaaliyeed labo in meesha intaasoo khalqi ay isugu yimaadeen saaka 1600 qof ayaa fadhisay xafladii furitaanka intaasoo qof meesha la helo inay halmar isugu yimaadaan sanad walba iyadoo inay noqoto goob lagu baraarujiyo aqoon iyo waxbarasho tayo leh iyo Soomaalida Soomaalideenna dadkeenna in dad isku dhiiga oo isku dheecaana oo isku qoyaan ah oo isku qowmiyad ah oo isku qoysa inaan nahay iyadoona dee waxyaalaha wanaagsan ee mujtamaaca labo tan saddexaad waxaanu ka marti qaadnaa marti caalamka daafihiisa oo idil Soomaaliya magaalooyinkeeda kala duwan Muqdisho iyo caalamka oo idil sanadkan waxaan ka marti qaadnay Zimbabwe South Africa Uganda Ingiriiska Canada Mareykanka Sweden Kenya Ethiopia Masar haduu ilaahay ku runoon yahay Morocco dad fara badan runtii Ingiriiska dadkaasi waxaa ku jira Soomaali iyo ajaanib 9 ajaanib ayaa ku jirta 42 qof qoraaga Soomaaliyeed ama aan Soomaaliga ahayn oo Soomaalida wax ka qoray ama Soomaaliya wax ka qoray oo buugiisa ay dad fara badan ku xiran yihiin oona weligii Soomaaliya iman lahayn isagana inaan halkan keeno qoraaga da'da yar ee hadda soo kobcaya oo soo koraya fursad goob iyo goor mucayana inuu helo oo uu la fariisan karo waxna ka faa'iidi karo iyadana in la helo si guud ahaaneed ahamiyadu taas ay ahayd dabcan Muqdisho bili la soo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo oo dad badan oo muhiim ay ku dhinteen dad ajaanib ah oo maaragtay qoraayaal sarsaran ay ku casuunteen sidee ugu qanciseen in Muqdisho keen dadka noocaas yani subxaan allah su'aal fiican ayaad i weydiisay mar walbana madaxayga ka guuxda dadkan keenay in fara badan nagama aysan aqbalin casimadii intaan in ka badan bay qorshaha ahaa 9 baan hadda keenay 16 qof ayaa noo qornaa oo ajaanib ah oo bugaag heer saraa runtii ee ka qoray caalamka oo dhan kulligoodna dalalka afrika iyo u badnaa ma aragtay dhowr dal oo yuruba su'aasha koowaad oo lagu weydiiyey waxaa weeye ma imaan karaa soomaaliya haa waad imaan kartaa labo haddaan imaado halkay ku taallaa meesha lagu qabanayo bandhiga xataa soomaalidu waa na weydiisaan halkay ku taallaa meel tii ilaahay waa gooni laakiinse meel ilaa xad yaro macquulay ku taallaa tan saddexaad ayaa markaa waxay noqotaa waayahay waan imaan laakiin ma rabo hoteelka iyo inta u dhaxaysa inaan dhaafo dadka qaarkood ajaanibta ama soomaalida kale oo soomaaliyada kale ka timaada ama qurbaha kale ka timaada alxamdulilah waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay soo roonaanaysay oo jaamacadaha magaalada ku yaallay aadaan asxaabii ehel iyo qaraabay aadaan dhacdooyinkii u dambeeyeyse xataa soomaalidiina u imaanaysay walwal ku abuureen alxamdulilah rabbil caalamiin soomaalidu waxay tiraahdaa waan xirsi xirannay waanan dadaalnay ilaahaanan u daynay inta kale dabcan sanadkii shanadaa qabanaysaan marka su'aalahaasna inta badan waxaa laga yaabaa sanadkii koowaad bilnidii weydiiyey haddana waa sanadkii shanadaa haddana qabanaysaan dabcan waa dareemi karaa guulo fara badan ay ka gaarteen macnaha marka maxaa is leedahay dadkaasi oo feedback ah ama warcelin oo idinku soo celiyeen markay laabteen ama dalalkooda ku laabteen kadib Muqdisho maxay ka aaminsanaayeen maxaa iska bedelo fikirkooda haddasi maxay rajaynayaan sanadkii dambe in badan oo ka mid ah markay laabtaan waxay qoraan qoraallo Aljazeera iyo CNN iyo BBC lagu soo daabaco af Ingiriisi af Soomaali labadaba leh waxaan ku boorin lahaa qof walba oo raba book fairka carwada bugaagta Muqdisho dadku markay yimaadaan iyo markay ka tagaan Soomaaliya ajaanibba waxa dareenkooda uu yahay inay baroorta Google gareeyaan Muqdisho book fair marka ay fiiriyaan ee xaqiiqdii dad iyo fara badan oon islahayn airport ayaa ku yaalaba nidaamsan xataa yacni waxyaalaha laga wareysto ama dadyooga maaragtay ay su'aalaha ka keenaan kow baasaboorka suu eeg yahay aan iman doono laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin saatir shan sanaan soo caana maalnay shan sanaan arrintan wadnay
دوات وانا اركتها دوات كاسان ودو حينا بوغي قلن يقونون وحانان هين ماشا كما ان هينو داد آد افر بادن حتى سومالي ميله هيدك الكيمد كنتي وان امن سناي ان وحي اي كامن سنايين وحك دوان اي كو اركان ايقو ولي اي سن كده سنين قد ترو اني جران مقدشو ولي كدعا مرها دي مركا انت سو قولي ستين دمعنا ادرجينا سنة سنة دمسيقة بتان يكسينهم هي هاي عروضنا كل ذيهم سنة راس الصعود على مستقبل كفو يكسينه ومت بعد قرنك أو شقيسة أو بوجاكت أو إدل دا بعضه يكسينه ومكتبة دي قرنك أو شقف في عنك صعته أو شقيسة أو قيب اللي بيح لأن سكر قاضنه يكسينه والنبضه أو بقول كي بقول إله إذا مكسنون نقضة أو عروضة بوجاكت مقدشو أيضا هل جو وكلية كده عن لا ما لنا هل كان كده عضه مالن حابت اللي إذا دت كورن الله وظهره بنان كابوجاك أنت الله وراه مالن ملك اللي جيه إن شاء الله تعالى.